gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa maanta dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xiri doonta magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waxa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariye Xasan Nuur. Waddadan maanta Dayactirka lagu bilaabay oo isku xirta magaalada Kismaayo iyo waliba garoonka diyaaradaha ayaa ahayd mid aan wax Dayactir helin muddadii ay dalka ka jirtay dowlad la'aanta, waxaana maanta si rasmi ah loogu bilaabay howlo la doonayo in dib loogu dayactiro. xafladdii dhagaxdhigga waddadan cusub ee Dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamijilec oo dhagaxdhigay waddadan cusub ee Dayactirka lagu bilaabay ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay tahay mid muhiima isla markaana u baahan in Dayactir lagu sameeyo. aad baan runtii ugu faraxsanahay saaka inaanu dhagax dhiggii labaad ku sameyno waddadan isku xiraysa airboorka iyo jaamacadda. waddada horey baa madaxweynuhu u dhagax dhigay markii la bilaabayey, laba saddex qaybood bay ahayd oo loo qaybiyey oo saddex kambani ku kala guulaysteen. labadii qaybood oo kale oo qaybna jaamacadda ka soo bilaabaynaysa ilaa Fiyaad, qaybna Fiyaad ilaa isteeshinka ahayd, shaqadoodii waa socotaa. marka saaka qaybta aanu dhagax dhigayna waa qaybtii 9.6 kilomitra oo airboorka bilaabanaysa ilaa magaalada dhexdeeda. marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. labadii qaybood oo kalena waa socdaan, qaybta saddexaadna inay bilaabato saaka aan bilowno waa ku faraxsanahay. waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta runtii waddada tan oo muddo badan dayactir helin inay diyaar loo yahay maanta in loo sameeyo. sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkada gacanta ku haysa howlaha dhismaha waddada, waxa ayna sheegeen inay waddadani u dhisi doonaan si ka wanaagsan sidii markii hore loo dhisay. waxaan maanta halka isku imid inaan waddadii Kismaayo oo inta ka hor madaxweynaha uu dhagax dhigay qaybtii u dambeyso saddexaad si uu meyarka magaalada u dhagax dhigi lahaa ayaan u imaad. anigu waxaan ka socdaa mashruuca Development Alternative Incorporation ay dhahaan, waa kambani fuliyo mashruuca xasiloonida, xoojinta xasiloonida Soomaaliya. waxaa loo ogol leeyahay howlahan aan qabanayna, waxaan ugu ogolleen lahay inaan kalsoonida dowladda iyo shacabka ka dhexeeya saan ku soo celin lahayn. madaxda sharafta leh ee Jubbaland, meyrka degmada Kismaayo mudane Ibraahim, injineerka kasoo qaybgalayaasha, annagoo ah kambaniga Alnasar Trading Transport Construction Drilling and Wireless, waa aad ugu faraxsan nahay maanta inaan dhagax dhigno waddada weyn ee isku xirta eelaboorka ilaa iyo jaamacadda Kismaayo oo dhirirkeedu u dhan yahay 16 kilomitir. annagana aan ku guuleysanay inaan dhisno 9.6 kilomitar from today insha allahu tacala. waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay annagoo ah kambani kasoo jeeda deegaanka Jubbaland, shaqooyin fara badanna ka haya. haddana rajaynayno shaqadii koowaad ee xagga dhismaha waddada Kismaayo inaan ka fulino. waxaan aad ugu faraxsan nahay inaan shaqadaasi qabanno. annagoo u qabanayna ma aha inaan macaash ka raadino, waxaan u qabanaynaa inaan dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladdeenna aan horumarino. Dayactirka lagu bilaabay waddadan dheer ee isku xirta magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sidoo kale soconayaan howlo dib loogu dayactirayo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.